بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن وناكسن داوديال ميل والبو أدجوكتان ديسي والبو أدنو داون إسان هل كانوا تلفشن كشابي اللي حرون تي سردحي مغالا دا مقدشة وحد كسو دواتان برنامج كا ديرا دا الشابي اللي وحليا دان وكلا عد داوتان أريما سياسة دا إدل كجراء يان كفلان قينا وآن قادا دينا عاو برنامج كا ديرا دا الشابي اللي وحان كو ريسان دونا ومرتئ نوعا سيدا آد هوري بلانتا ندين كاقادين با gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee heer federaal mudane maxamed xasan maxamed cirro horantii november ayaa gudigan la magacaabay si marka ay kaga shaqeeyaan doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomaan hadaba siyaasadda dalka ka jirta gaar ahaan khilaafka jira lugmu ku leeyihiin ama ma saameyn kartaa gudigan shaqooyinka gudiga loo igmaday halkee marayaan iyo waxaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa gudoomiyaha caawa martida inoo ah ee gudoomiyaha cirro habraacyadii ay soo saareen iyo filashada la filan karo in doorashada waqtigii ay u qabteen marka ay ku qabsoonto waxaana ugu soo horeeya xildhibaanada aqalka sare waxaan rabaa marka hore intaanan soo dhaweyn gudoomiyaha daawadayaasha barnaamijka ku xiran aragtidooda qaybta hoose ayay inoogu reebi karaan su'aal waxa ay qabaana si aan u horrigno gudoomiyaha qadka telefoonka ee shaashada idinkaga muuqdana waxaad si toos u soo wici kartaan lambarka haddii aad dibadda joogto whatsappka ka soo wac haddii aad dalka ku sugan tahayna si toos aad u soo wici kartaa su'aasha aad qabto oo ay ciwaanka barnaamijka khusaysana waxaan si toosa u hordhigi doonaa gudoomiyaha oo qadka si toosa ugu jira magaalada muqdisho ayuu ku sugan yahay gudoomiyaha maxamed aad baan kuu soo dhoweynayaa sideed inoo maqlaysaa waa ku maqlaa maxamed cumar adiga iyo daawadayaashana waa idin salaamaya waayahay aad baan kugu mahadcelinayaa gudoomiye waxaan rabaa inaan barnaamijka hore u gudagalo horaantii november ku dhawaaqistiinii kadib shirkii muqdisho ku soo idlaaday 17-kii sebtembar ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo madaxweynaha dalka uu markaa matalayay waxaa la soo saaray in guddi la magacaabo la dhiso saddex guddi oo mid khilaafaad yahay midna idinka aad tihiin midna maamul goboleedyada ka soconaya guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee adiga gudoomiyahaad u tahay shaqadiinii maalintii la idin magacaabo ilaa hadda sidee wax idinkugu soconayaan mudane adiga iyo daawadayaasha mar kaleba waa idin salaamayaa saad sheegtayba afartii bishii november ayaa xeer uu soo saaray ra-iisul wasaaraha soomaaliya wuxuu ku magacaabay guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo kuwa khilaafaadka ah sidoo kale maamul goboleedyada ayaa iyaguna xubno soo magacaabay halka ay xubno maamul goboleedya ah oo iyaguna ka howlgelaya maamul goboleedyada iyagana lasoo magacaabay tan iyo markii intaasi ay dhacday xubnaha guddigu way kala maqnaayeen qaar gudaha waddankay kala jireen qaarna dibadda ayay ku maqnaayeen laba toddobaad ayay qaadatay inay isu yimaadaan markii ay isu yimaadeenna waxyaabihii ugu horreeyey ay galeen waxay ahaay inay diyaariyaan xeer hoosaadka guddiga iyo habka uu guddigu u shaqaynayo sidoo kale in ay diyaariyaan bal wixii habraacyo ah ee ay doorashadu leedahay iyadoo ama iyagoo tix raacaya 2016-kii doorashadii dhacday oo ay doorashada hadda la galay meelo badan ay isaga eg yihiin marka ilaa hadda guddigii wuxuu doortay guddoon iyo gudoomiye ku xigeen sidoo kale guddi hoosaadiyo
قيبة كلا دوانا أيو قدي قصة ما يستيسي وعقيه نيسا يسوكو تاقو إن وحيابه هاب رعيه دا إيا فومن كي إلا جدول كي دورشا دا أورنا ما يستيران كاسو لسي دا يسد حيالا باتن كي بشان ديسمبر مكا قدي قو انتو تشيري إيا هون كي هاوشا لقبتي وحادو كلافوك بيهايين dadku dadaal badan bay ahaayeen oo habeen iyo maalinba shaqeynayay waxaana kulli mar walba jiray khubaro iyaga laftigoodu markasta loo baahanayay oo meelaha qaar gudiga ka caawinayay sida dhinaca sharciyada oo kale iyo waxyaabaha habraacyada ah oo qaarkood mararka qaarkood dhib badnaanayay oo u baahnaa la taliyayaal khaasa marka intaasan ku soo koobi lahaa su'aashaadii kooban baad waxqabadkii muddadii aad markaa magacaawdeen waxaan rabaa guddigan dhexdhexaadnimadiisa su'aalo badan laiska weydiinayaa mudane guddoomiye mucaaradku iyo weliba dadka siyaasadda aada ugu dhoonduleela gaar ahaan dadka siyaasadda dowladdan ka soo horjeeda waxa ay inta badan leeyihiin guddigan waxa ay si hoose ula shaqeeyaan oo soo magacaawday oo ay u dhunduleelaan filla Soomaaliya ama xukuumadda hadda jirta arrinta maxaa kaga jawaabaysaa guddoomiye su'aashaada waxaan u kala qaadayaa laba qaybood nuxurkeedu laba dhinac bay u dhacaysaa mid dowladda ayaa soo magacowday oo dhaliil ah adigu aa dhaliil ka dhigayso midna dhexdhexaadnimadiisa heshiiskii 17-kii Sebtembar la galay ayaa wuxuu dhigayay in guddiyadan la dhiso cidda soo magacaabaysa guddiyadana waa dowladda federaalka oo xubno yeelanaysa oo iyadu soo magacaabaysa iyo maamul goboleedyada oo iyaguna xubno soo magacaabaya ma jirin cid saddexaad oo heshiiskaas ku xusmayd oo tilmaamaysa in ay guddiyada ama tala ku yeeshaan ama wax ka magacaabaan ama go-aan ka gaaraan horta soo magacowgu saasaa asalkiisa sharci uu yahay oo dowladda federaalkuna ay xaq u leedahay iyadu inay soo magacowdo dhinaca dhexdhexaadnimada waa su-aashaas taan qiyaasayo midda aada isleedahay waa su-aal la isweydiin karo annaga guddi qaran baan nahay maalintii qof kasta oo naga mida loo magacaabay guddigan wuxuu noqday ama ku biiray guddi qaran marka guddi qaran la leeyahay waa wax qaran waa wax ummad wada leedahay mid dowlad ku jira iyo mid aan ku jirinba mid maqan iyo mid jooga horta marka hore in taas annagu aan fahanno waajibkeena koowaad ayay ahayd dastuuradeenna iyo shuruucda guddiganna waxaa ku qoran waxyaabo xaqiijinaya in qofku uusan dhinacna u iilan karin oo uusan eex samayn karin waxaa intaa ay sii raaca ka guddi ahaan weli waxba maanan qaban oo haddii aan horay wax usoo qabannay oo cadaalad darro aanu samaynay iyadana waana lagu dhayi lahaa waxaa ii sii raaca intaas dadka guddiga ku jira intooda badan waa dad arrimaha bulshada ka shaqeeyey qof keliya oo aan hadda ogahay oo lagu dhaliilayay inuu wax isdabamarin horey u sameeyey oo la odhan karo dhexdhexaad cid uma garsoori karana ma garanayo marka waxaasoo dhan marka laysku soo xooriyo arrinta marka waxay u dhacaysaa siyaasiyiin iyagu waxay isku hayaa waa gaarkood laakiin guddigani qiyankiisa iyo tiirarka mabaadiida ah ee aasaaska u ah ee uu ku taagan yahay sharcigiisa iyo xeerkiisa ku qoranna waa in uu dhexdhexaad noqdo una cadaalad falo dadka waxaan taas marka kugu sii dari lahaa annaga ka guddi ahaan oo wax la taaban karo dadka siinaya ama qof kastoo shakisan waxaa wax la taaban karo u noqon kara annaga ka guddi ahaan qof xil kama qaadi karno xilna ma siin karno waxaan nahay guddi farsamo oo hawl fulinaya baarlamaanada waxaa dooranaya odayaal qabaa'il iyo bulsho rayida waxay ka dhacayaan maamul goboleedyada waa wax annaga gacanteena ka baxsan marka horta baashu doodu in halkaa lala aaday ku waacan tahay
guddigeena wax eex ah oo halka aan ka geli karno oo noo muuqda ma ay jiraan. Mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddii su-aal kale aan ku weydiiyo guddoomiye, guddigii raggii shaqaynayay siminaara loo furay, tababar bay qaateen, sida hadda aad sheegteenba toddobaadkii tegay maamuladii ayaad u kala dirteen, welina waxaa nagu maqaala ah sidaan ka warqabnay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland inaysan soo magacaabin guddigii markaa kaga qaybgeli lahaa guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedee dhankooda ka imaanay. Sidee marka aad kaga kaaftoomi kartaan ama aad kaga maarmi kartaan labadaas maamul iyadoo ay maqan tahay in ay sii shaqeeyaan guddigii kale ee maamulada kale ka socda? Su-aashaasi waa su-aal aad muhiima dadka dhanna ay isweydiinayaan, laakiin hal wax oo aas-aas ah ayaa jira. Halkaa waxa weeye in heshiis lagu yahay heshiiskii madasha wadaagga qaran ee 17-kii Sebtembar 2020 ka dhacay Muqdisho. Heshiiskaas oo ahaa in doorasho nidaamkeedu yahay 101 ergo oo dooranaysa xubno, ergadaasoo ay odayaal iyo qaybo bulsho rayidahi ay soo xulayaan. Dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya waa kuwa iyagu gaaray heshiiska, ilaa haddana cid ka baxday heshiiskaasi ma jirto. Taas marka waxay caddaynaysaa in heshiiskaasi weli sharci yahay, uuna yahay waxa rasmiga ah ee doorashada waddanka lagu qabanayo. In waddanku doorasho galana cid hadda muran ka taagan oo taas diidani ma ay jirto. Waxaa jira maqnaanshaha labada maamul ee aad sheegtay, khilaaf dhinaca siyaasadda ah, kaasi waa mid annaga naga koreeya, warbaahin badan baan horay uga sheegay. Mid annaga dhinac naga saameynaya weeye oo doorashadii in aan waqtigeedii ku gabagabayno ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho oo uu waqtigu ka dheeraado intii. Kadib marka ay keento iskudayada khilaafyadan jira in la xaliyo oo waqti qaadatay haddaba. Laakiin waxaan aaminsanahay in waxyaabaha laysku haya ay dhammaan doonaan, ergooyinka maamuladaasina ay imaan doonaan, doorashaduna ay ka dhici doonto, oo waa inta lagu balansanyahay. Waa intaa dadaallo kala duwanna way socdaan. Aada kugu mahadcelinayaa guddoomiye. Waxaan rabaa qaar ka mid ah xildhibaanada oo markaa xildhibaanada tobanaad ku jira ee hadda waqtigoodu uu shalay ku ekaa sharciyan ee hadda xilgaarsiinta ah, mar aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ay u muuqanayso doorashada caqabado fara badan oo ku horgudban awgeed inaysan qabsoomi karin, sidaa la ajligeedna ay xildhibaanadan sii shaqeynayaan. Taa markaan halkan kaga soo tagno, waxaan rabnaa guddiga, hadda adiga guddoomiyahaad u tahay, dhaqaalaha uu ku shaqeynayo iyo amniga uu haysto iyo sida qaabka hadda loo diyaariyey, xubnihii sida aad sheegteen waa kala dirteen, maamul goboleedyadii soo gudbiyey dib baad u celiseen, qaabka hadda ay wax u socdaan iyo dhaqaalaha guddi uu ku shaqeynayo, maxaad inoogu tilmaami kartaa guddoomiye? Horta su-aal kale oo aad adigu jawaab ka bixisay baa jirta. Taas aan kaaga hormaro, doorashada anagu waxaan ku dhawaaqnay in 23-kii bisha ay tahay marka ay furmaysay qabashada diiwaanada murashaxiinta aqalka sare. Hawshaasi way socotaa, waqtigeedina aan ugu talagalnayna waa rajaynaynaa in murashaxiintii ugu horreeyay lasoo gudbiyo liisaskooda meelaha laga diiwaangeliyey. Taasi marka waxay meesha inooga saaraysaa tuhunkii ahaa inaysan doorasho waqtigeedii ku qabsoomin. Waa laga yaabaa doorashadu, sidaan kuu sheegay horay, in muranada jira ee annaga naga sarreeya dartood waqtigii loogu talagalay ay waqti ku darsato, laakiin doorashadu inay dhacayso waa wax laysku wada raacsan yahay oo biyo kama dhibcaana. Dhinacii maaliyadda, inta badan ama caadiyanba mas-uuliyadda maaliyadda ku baxaysa doorashada dowladda ayaa iskale, dabcan deeqbixiyaashuna qayb bay ka qaadanayaan.
طيب وأكون معاد علينا يا داود ياش برامج كداونا يا واحد رواينا عن فرصة سياسة سيدا عن بلنقة هذا يبقى قدوميها وحي السؤال أي قبان مركا أي ويديان هدي عن كسي سعنا سؤال شهرة سيدا عن كوي ديبا وحوجا عدد باكلسون الدرت ترسنا يا إنك استو هدا أديك أتريهان وكلسون عدن قديك وجودي لحد هذا لنا وما حقلنا يا هدي أي هن لها الحكومة هذا شقين أيسا iyadoo ka hadda isku soo sharaxaya madaxda madaxtinimada dalka raba inay qabtaan labadooda dhaxdhaxaad baan ka nahay sida gudoomiyaha hadda adiga aad sheegtay sidee marka kalsoonidaas aad ugu abuuri kartaan dadka siyaasadda xukuumadda hadda jirta dhaliilsan idinkana idinku xaqliya dhankaas idinka la idinka raba kalsooni inaad kasbataan sidee kalsoonidaas ku heli kartaan gudoomiye maxamed waa su'aal horta aad u qiimo badan kalsoonida horta waxay ka bilaabataa in la aamino waxa nidaamka ah ee markaas jira ee heshiis lagu yahay kaasoo ahaa habka ay doorashadu u qabsoomayso kadib waxaa soo raacaya guddiyada guddiyada in xeerarkooda la waafajiyo oo wixii khalada ee xeerka ka hor yimaada lagu qaado horta waa waajibaadka koowaad ee wax lagu ilaalinayo waxaa intaa raaca in aan habraacyada doorashada aan ku daray dadka goobjoogayaasha ka noqonaya in qaybaha ururada bulshada rayidka ah ay kamid noqdaan goobjoogayaal caalamiga ay kamid noqdaan dadka soomaalida magaca kulee laftigoodu ay kamid noqon karaan warbaahinta laftigeedu ay qayb ka noqon karto yani waxaasoo dhan loo samaynayaa waa in meesha wax ka dhacayaan la ogaado sida ay tahay sideedabana san horey kugu sheegay 275 xildhibaan oo ergo 101 ahi dooranayso waa wax u dhexeeya qabaa'il waa wax ay kala jiidanayaan qabaa'il inaad qabaa'ilka kala dhiciso oo u kala eexso oo aadan u kala eexan oo kii badnaa uusan kii tirada yaraa duumin oo aysan cidna cid ugu sheegan ugu murug sheegan oo waxyaabaha aasaaska ah doorashada u ah qiyam annaguna aan jecelahay inaan ku taagnaano marka qof kasta oo saluugi kara waxaa wanaagsan horta inuu fiiriyo maxaa suurtageli kara maxaanse suurtageli kara aniga markaan ku idhaahdo adiga oo wariye ammaanta kuma aamini karo waa inaan ku hor keeni karaa wax la taaban kara oo aanan kugu aamini karin ama wax suurtagal ah oo kaa dhici kara oo muuqda marka labadaas midna meel ma yaalo aad baan kuu fahmay san horey kugu sheegay inaan anaga guddi ahaan dad weli wax qabtay ma nihin oo haddaan intaan wax qabanno aan musuq iyo eex samayno debri shaatiga iyagu wasakoobaya sideedana marar badan baan idhi laba qof iyo wax ka badan oo ku tartamaya kuraas iyagu beri ay jago ku helayaan annaga oo guddiya oo aan jago helayn waxaan ugu kala eexanno maaba muuqato aad baad u mahadsan tahay dadka barnaamijka la socdaan siinayaa fursadda si ay markaa ayaguna su'aal haddii ay qabaan iyo aragtidooda ay noo soo kooban dadka fariin qoraalka soo dirayaan ku bilaabaya qofkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum shabeelle t v waan idiin salaamay salaanka bacdi magacaygu waa axmed maxamuud axmed oo jooga magaalada burco gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maxamed xasan ciro su'aal baan weydiinayaa gudoomiye qoraal baad soo saarteen uu leeyahay 26-kii bishan oo aad tiraahdeen aqalka sare dhigashadiisa baa la qabanayaa iminkana waa 28 siduu hadalku leeyahay qofkan axmed la yiraahdo ee burco jooga doorasho wuxuu leeyahay marka laba ciisho doorashada aqalka sare dib bay u dhacday marka gudoomiye doorashada dalka inay ka dhacdo miyaadan diyaar loo ahayn goorma aqalka sare gudoomiye doorashadiisa la bilaabayaa waa su'aasha uu qofkan burca jooga axmed la yiraahdo gudoomiye kusoo weydiinayo axmed maxamuud waa salaamayaa waa su'aal runtii qiimo badan waa runtii 26-kii bisha ayaa rasmiyan loo furay in la qabto araajida murashaxiinta aqalka sare axmed hal wax baan kuu sharixi lahaa doorashada aqalka sare waxaa qabanaya waa baarlamaanada maamul goboleedyada guddiyada iyadu maalinta doorashadu dhacayso ayay waxay ku leeyihiin korjoogtayn marka waqti ay kusoo gudbiyaan ayaa jiray oo kama dambeysa oo noqon doona
كلي إلا صدّن كبيشة وقت كوئك ميرها أيا كوكرا يعني إن صدّن كبيشة وكلا وحي الحياة لغطة وقف عطسية مركا إلا وقت قال جارو إن عطسية دمع ويتران كونا ولا سجية أريما فرصانو أو بدن أو ولي هراء كهراء رئيسان دورشة دا ويتري كران أو وحيابها صدّن كويتران لكن مالين تي لغطة واقعية أيان أغان دونا مامقبل ديادو سوق البيا لساس كأي قبتين هو كالانا سان أشاقني دور رشادة أقل فسارة إلا تضغة جينوري أي فرانتا وسيكو بنا دقو جوتو ما سنتا يقودو مي قف كان كالوحو ليه هاي مقعي هو عبد المالك حسن فارح وحان جوغا يو ليه هاي مقالة مقدشو gudoomiye gudiga doorashooyinka gudoomiyaha gudiga doorashooyinka waxaan weydiinayaa ayuu leeyahay qofka markuu xaakim yahay waxa muhiim ah in dadka uu xaakimka u yahay ay ku kalsoon yihiin marka sidee xaakinimadaadu lagu aqbali karaa maadaama tartamayaasha badi aysan kalso badi ay kalsooni darro ay muujinayaan waa gudoomiye su'aashu ku weydiinayaa Cabdi Maalik oo Muqdisho joog Cabdi Maalik Xasan Faarax waa salaamaya طبعا عبد مالك أو كله يعني قلب جيسة وحكج وحية وإن قيتها إن له رع عدالة يعني وإن لقفوا هذا وحكستوا عدالة ركينية يعني وأنا كنت والدمير وأنا أحسن قفكو إنه كجوب توقف كستوا أول الكيسة أو عدالة ظهر أي كل عيسو يعني عبد مالك سام هريق وش يعني خيرك هي الشرعية الجديدة قدك سن أيها وحي حذينا يعني وحكستا أو إسكودية وعدالة دركينا يعني أما إيه قف كي لغه لا أنت هبيرات وحي صدوا مرينا أو قف أما لبا مرشح هو قال إيه حنا يو وحكوا يا حيل كيسة وبني ماذا تاسي وشرعية مدك على san soo sheegay anaga dad ku cusub hawshan ayana hawshi waa tiro inaan cid kasta oo wax tabanaysa aan yahno walaalayaal oo soo dhawaada meelahaad wax ka tabanaysaan natusa meelahaad wax ka dareemaysaan noo sheega waa waxa aan u taaganahay gudigan Cabdi Maalik adiga wax ku leh waa gudi qaran wax kasta oo aad shaki ka qabto in aad tirahdo war anigu shaki aanan qaba xaq ayaad u leedahay laakiin anagu ayaa waxaan laga rabaa in aan qalbigaaga shaafin karo waxaan kugu shaafinaynaa sidii aan horey u soo sheegay oo ah laba qof oo kursi u tartamaya oo xil doonaya aniga oo aan xil rabin waxaan ugu kala eexdo ma garanayo waye aad baa kuma hadlinayaa gudoomiye dadka telefoonka soo wacayaan markaan fursadooda siinaynaa si ay su'aasha ay rabaan markaan u soo gudbino inagoo aragtida dadka sidoo kale qaybta hoose ku reebayna dhawaan aadi doona qaybta farsamada hadii qof qadka uu ku jiro doonaya su'aal inuu weydiiyo gudoomiyaha waxaan rabnaa inaan siino hadii gudoomiye aan su'aal kale ku weydiiyo lacagaha gudiga laga qaadayo murashixiinta xilibanada ama ha noqdaan aqalka sare ama golaha shacabka kalsooni ma jirtaa qaabka loo maareynayo lacagtaana loo xadidayo gudoomiye maxamed waxaan saaxiib fiican waxaan ku wanaagsanaan lahayd wasaaradda maaliyadda oo kale in su'aasha la weydiiyo waayo lacagtu bangiga dhexe ee Soomaaliya ayay ku dhacaysaa hanaanka maaliyadda waddankuna sanadihii dambe waa soo roonaanayay oo hay'ado caalamiya oo dhinaca lacagta ka shaqeeya ayaa maamulkiisa qayb ku leh marka kuwaas waa wax daahfuraana waana wax mar walba xisaab laga rabi karo wareerna kama taagnaan doono waxa ugu weyn ee annaga gudi ahaan aan saacad walbana u taagannahay waa dadku inay musuq ka fogaadaan waayo waxyaabaha doorashooyinka ee dalkeena ka dhaca iyo dadka ka shaqeeya qalbi xanuunka dadka Soomaaliyeed ka haya waa musuq iyo wax isdaba marin marka
ويران إن لو أبوري كر قلبي وناكسن وآه إن لهلي كر ضد صومالية ووحن كف في يوبان كر إن لهلي كر ويا أمد ضد دنا وناكسن لبعين سبب مركا لينو جواي كر ضد آمنة أنا وما جرامي وكأن إسأمنه هدي آن وقمنا تاريخ ذا الشيء جيسه هدي آن واحد إذا مرنا تاريخ ذا نخصه قدام حونا جنان تاريخ ذا نخصه وكم هذا علينا يا عاد بعض ما سنتهاي قفك قد كجيران سينا يا هلا والسلام عليكم سودو ولا مقعايكم بالله ويا هلك جو عليكم السلام ودو هي ومختار ورسام موسى وجو جرو مركا ورو حن سلام يا بدوميه وانا وما هذا علينا يا سيده وعن او اي شغله او سقطه يو عاد بان لو فرحسن هاي وعن قدوميها ودينها يا أنتو هالسؤال أنا وجود هالجو وحابة إيه مغطى يعني إلى السن وح خلاصه أو أرض مغطى جين سيد عادي قال لكن هالسؤال أنا ترى أنا وديه وأد وأه هدي اللي بدأ معمول وحسوب مجعاب وهي أيش راح هو كاب صدان إلا أي حد وح معاه سفكنا دلقة جاروا إيوه دي كنا جدول كي دور شوكو قبل العيدين اللي بجاري وشلا يكو يخيد maxay in ka qorsheysan labada maamul maamulada kala aad ka sameyn doontaan doorashada oo waa bilaabad doonta asaasay ku soconaysaa oo xildhibaanka halka ka soo bixi doona mise waxay noqonaysaa halka dib u dhac inuu ka yimaado oo aad suugtaan labada maamul ilaa ay xal laga gaarayo intay doonto wax qaadatay waaye waa ku maqlaaya gudoomiyaha su'aal muhiim waaye soo dhow gudoomiyaha muxtar warsame wa salaamaya runti muxtar waxa ka dhawaajinaya wa dareemaya ummad ay leedahay doorashadu ayaa bilahi ugu dambeeyay oo dhan ina saameysay dad Soomaaliyeed inay doorashadan galaan diyaar bay u wada ahaayeen maamul iyo dawlad maamul goboleed iyo dawladba su'aasha marka ah labada maamul goboleed ee weli xubnahooda aan soo gudbin horta labada maamulba weli sharci ahaan waxay ku taagan yihiin heshiiskii 17kii September oo ma jiro maamul leh anigu heshiiska waan ka baxay doorashana ma qabanayo taa macnaheedu marka waxa weeye waxa mar walba waajib ku ah oo laga sugayaa inay doorashadii ka dhacdo ayna qabtaan xubnahana soo gudbiyaan waxa khilaafka ah ee keenay in uu dib u dhac ku dhaco gudiyadoodii waa wax hadaba wada hadallo iyo dadaal ka socdaan waxaanan qabaa in la xallin doono waa ay doorashaduna ku qabsoomi weydo doorashaduna ku qabsoomi doonto marka la gaaro in wax xalal la waayana dee marka kulli xilligaas bay ku haboon tahay in jawaabtaas ama su'aasha la isweydiiyo laakiin hadda degsan ma jiraa gudoomiye haddii bal la waayo oo jubbaland iyo puntland sida hadda ay ku aamuseen ay ku aamusan yihiin axmed madobe waa ognahay oo wuxuu leeyahay ciidankan garow halaga daabulo garbahaare sida hadda ay ku taagayeen haday ku taagnaadaan maxaa idinkaga qorsheysan waan ku sheegay waxa khilaafka ahi waa wax guddiga ka baxsan saameynta kule qabsoomista doorashadii waqtigii loogu talagalay inay dib uga dhacdo laakiin waxaan rajo ka qabnaa maadaama heshiiskii 17kii September uu taagan yahay oo uu yahay kan rasmiga ah ee lagu shaqeynayo cid hadda diidanina aysan jirin inuu kaasi shaqeyn doono wada hadallada iyo xallinta la isu jiidayaana uu xal ka imaan doono oo arintaas xal loo helayo middaan aaminsannahay waa maasan tahay aada kugu mahadcelinaya gudoomiye qofka qadka ku jira rabaa inuu su'aasha weydiiyo gudoomiyaha ayaan rabaa inaan siiyo soo dhow walaal magacaaga noo sheeg waayahay isma maqleyna qofkaas qofkan kale wuxuu leeyahay waxa laygu magacaabaa kadiye diiriye waxaan weydiinayaa ayuu leeyahay gudoomiyaha haddii tartamayaashii qayb ay idin tuhmeen maxaa idinka hortaagan inaad cabashadooda maqashaan oo aada iscasishaan gudoomiyaha su-aashaa la ii weydiiyu leeyahay ninkan kadiye la yiraa kadiye diiriye horta waa mahadsan tahay kadiye horta su-aashaadu laba dhinac bay u dhacaysaa in la gaaro cidda cabashada qabta anigu murashaxiinta iyo dadka soomaaliyeed ferdi ferdi ama qof qofna intii aan karo waa dadka siyaasadda daneeya waa ula xiriiray qaarkood waa ismahallay mujtamac ahaan bulsho ahaanna
qaybaha bulshada qaar ka mid ah waa ismaqallay talooyin baan ka dhageysanay. Qof kasta oo na dhaliilaya oo xun tuhuma aan naga gasho waa uf annagaaba diyaar u ah inaan soo dhaweyno, dhegaysano wixii uu nagu kordhin karo, meesha aan ka liidano. Waayo waxaan waa wax qaran, waa wax la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahayna waxay ku wanaagsan yihiin in la wada hagaajiyo. Midda iscasilaada, waxaa horta la iscasilaa marka intaad wax qabato ama waxqabad aad isku daydo aad qaban kari weydo oo uu ka yimaado fashil ama sidii aada wax u qorshaysay aada waxba u qaban weydo, hawshiina weli qabya tahay. Marka taasna waqtigeedii lama gaadhin oo ahayd mahmaabaa jirtay odhan jirtay col hortii jabay igaal shidaad baa laga sheegay malaynaya inay ahayd ama hooyooyin soomaaliyeed waxay dhihi jireen rag hortii ha caban markay wiilkooda la dardaarmayaan. Taa waxaan marka ka wada iscasilaadu waxaan waa wax qaran, in la qabto ayaana waajiba, laakiin in iyadoo baylaha laga tago waa mas-uuliyad xumo iyo dayac aad ku keentay shaqadii qaran. Way aada baad u mahadsan tahay. Qofka qadka ku jira ee raba inuu soo galo su-aasha weydiiyo, soo dhow walaal, magacaa ku bilow su-aal haddii aad qabtan inoo soo koob. Walaal waan leeyahay, aad aad u mahadsantihiin. Waxaa la yidhahaa Cabdifaan Gubeer, waxaan joogaa degmada Qodan Magrab. Haye, soo dhow walaal. Waan leeyahay, waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, waxaan ognahay xaalada dalku hadda marayo iyo khilaafka taagan. Marka waxaan weydiin lahaa guddoomiyaha, maadaama ay musharaxiintii iyo dadkii doorashada rabay maaragtay inaad u qabataan ay taageen, idinma aragno inaad tihiin dhexdhexaad, maxaad diidaya inaad iscasishaan oo aad dalka u furtaan? Magacaaga muxuu ahaa walaal? Adoo raalli ah, magacaaga muxuu ahaa? Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Guur. Cabdiraxmaan walaal, su-aashaas isla hadda qofkii ka horreeya weydiiyey guddoomiyahan uu ka jawaabay, waxaan filayaa inaad gadaal kala soo qabsatay. Su-aal kale ma qabtaa? Wallaahi su-aal lama weynayo, su-aal waa qabaa. Yani xaaladda dalka hadda uu marayo qof kasta uu ogyahay, ma garad? Haye, qof kasta uu ogyahay. Maxaan kala jeedna dalka, waxaan ognahay in dalka doorasho uu galayo, guddiga uu shaqeynayo, dowladdii waqtigeeda baarlamaankii la qorsheeyey, intaasaan ognahay. Maxaad kala ogtahay? Wallaahi waxaan ognahay waxay tahay oo ummadda Soomaaliyeed baan ogtahay in maaragtay xaalad cakiran uu dalka hadda sii galayo, in maaragtay dadka cabsidan ay maaragtay ay ka qabaan maadaama la gaaray waqtigii doorashada, haddana aysan muuqan in doorasho waddankan ka dhici karto, cabsidaas badan ay dadku qabaan. Marka waxaan rabaa guddigu iyo guddoomiyihii, maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, inay maaragtay haddii ay had iscasilaan, waxaan aaminsanahay inay noqon doonaan xalka qaab ka mid ah, laakiin haddii ay weli kusii adkaystaan inay maaragtay joogaan meesha ay leeyihiin, waan qabanaynaa doorasho oo aan lagu wada qanacsanayn haddee burbur iyo dhibaatada iyo wixii ku yimaada ayagana qaybtooda ka qaadan doonaan. Waa umaadsan tahay, aada umaadsan tahay. Cabdiraxmaan oo hodan jooga, ku mahad celinayaa. Qof kalaan rabaa su-aal inaan raadiyo mawduuca markaas inaanan ka bixin dalka qalalaasa iyo dhibaato inuu galayo inaga kama warqabno, dhibaato hurinteedana ma horseedi karna ee dalka amnigiisa inuu xasiloon yahay doorashona uu galayo ayaan aada uga warhaynaa. Magacaaga ku bilow su-aal haddaad qabto, soo dhow walaal. Walaalle, magaci waa Maxamed Amiin Xuseen oo ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa su-aal oo ah kuraasta baarlamaanka dowladda dhexe Soomaaliya, beela iskale beelihii deegaanadaas oo magaalada Kismaayo ku nool ma dooran karaano sababta Axmed Madoobe dad asiga macnaha ku heeb oo inuu keensado macnaha beeshii kale kursigeeda oo dad odayaal asi kasoo jeeda oo beeshiisa inuu keenaa oo kursigaas oo macnaha uu coday uu dhahaya. Waxaan aragnay aniga hadda kursiga ku leenahay magaalada Kismaayo, kursigayna dad beesh u dhalna u codeeyo beesh Axmed Madow kasoo jeedo aa u codeeyey. Maamul ummadda Soomaaliyeed u dhan yihiin deegaanadaas wax isku darsaysa ama qaybsa maahan,
maamul meesha xuquuq ku haysto kenyaanti meesha keensado waa ka xumahay waa ka xumahay walaal waxaan rabaa sharaxaad in aad joojiso qanacsanaanta axmed madow ama mowduuc kale gudoomiyaha su'aashaad weydiinaysa maxay tahay gudoomiyaha maxaa weydiin lahaa macnaha kuraasta magaalada kismaayo taallo si cadaalad loo heli karaa waa su'aal waa waxa uu taagan intaas ku ekee waa maasan tahay aada u maasan tahay gudoomiye maxamed soo dhowo maxamed amiin waxaan leeyahay saad ogtahayba kuraastan waxaa iska leh qabaa'il deegaano maamul goboleedya ana waa la dooranayaa maamul goboleedyadu qayb weyn bay ka yihiin fulinta habka doorashada iyagaana inta badanba mas-uul ka ah marka la fiiriyo fulinteeda hadday noqon lahayd guddiyada heer federaal iyo maamulka laftigiisa oo qayb weyn ka qaadanaya waana nidaamka uu heshiiskii ku dhisan yahay laakiin waxa ka guddi ahaan asalbanno ah oo aan hafraacyada u dejinin guddigana uu u jiraa waa in aan qabaa'ilku isku dulmiin dhexdooda doorashada oo ay kala jiibjiitaan iyo inaan cid kalena aysan ku dulmin oo wax loo wada jeedo meeshii lagu doorto waxaa kolay muhiimka ah ee aan u baahnaan lahaa inuu fahmo maxamed amiin waa intaas waana wax kusoo ururaya cadaaladda waa mahadsan tahay gudoomiye qofka kale ee raba su-aasha inuu weydiiyo soo dhow walaal magacaaga su-aasha aad gudoomiyaha weydiinayso waad mahadsantaa walaal magacaygu waa cabdirasiin nuur maxamuud oo jooga gobolka banaadir gaar ahaan degmada bondheere haye su-aal wax su-aala horta saas weyn ma qabo horta gudoomiyaha aad u mahadsan yahay laakiin wax yaroo dardaarana rabaa inaan gudoomiyaha iyo jacbiga soomaali intii dhegeysanas inaan la wadaago si kooban walaal waktiga barnaamijka aad u yar dad fara badanna way rabaa inay ka qayb qaataan dardaarankaaga si kooban haye waad mahadsantahay walaalkay horta dardaarankiigu wuxuu yahay horta dalkan soomaaliya la yidhaahdo waa dalkeen haddaan nahay ummadda soomaaliyeen horta cidan annaga lahayn oo annaga aan ahayn horta ma lahan shacbiga soomaaliyeed waxaad muddaa maalmahan dambe inay qaarkood u bisil yihiin colaad sababtoo ah colaad waxa ay tahay iyo waxa ay guddo waana shoor dhibine daadiida waa 35 sano jir dowladnimo soomaaliyeed weligii maana arkin intaas waxaan kusoo jira dhibaato dowladihii iska daba dambeeyey mid walba midki kaleba wuxuu dalka gaarsiinayay meel wanaagsan haa cabdullaahi farmaajo oo maanta dalka joogo meel wanaagsan ayuu dalka kasoo qabtay iyadoo lasoo gaarsiiyey maantana meel kasii wanaagsan ayuu gaarsiiyey dowladda maanta waxa keliya ay ku taagan tahay waxa ay tahay heshiiskii shalay la gaaray 17-kii sebtembar laguna gaaray muqdisho wakiibo samareed in laysla garto laysla jaan qaado wax dowladda maanta oo ayada gooni ay u samaysata ma jiro dadka guddiyada dhaliiraya iyo dadka dhahaya 19-kia loo laabana haddii kale sida wax u socda ha la bedelo 100-kiiba 100 waxaan leeyahay waa dad soomaalinimada iyo damiirka muwaadinnimo iyo midda wadannimo ay ku yartahay gudoomiyaha dhallinyarada ah ee doorashooyinka qaranka soomaaliyeed aad baan u salaamayaa waa ninaan taageersanahay waa shaqhsi soomaaliyeed oo howlkar ah garabkiina dowladda soomaaliyeed garabkeedaan taagannahay waxa keliya aan u baahan dhallinyaranimo markaana inaan maanta u istaagin difaaca dalkeena waddankeena cadow buu leeyahay weliba aanan geed looga soo gaban oo cadaystay cadownimadiisa siyaasiyiin soomaaliyeed oo aan rabin magacooda inaan xuso marka shacbiga soomaaliyeed ay ka dhagaysan yihiin in dhinac looga soo wada jeestana dalka horumar ha loo horseedo guddigana halala shaqeeyo intaasaan u fahmay dardaarankaaga aad baad u mahadsantaa waa kuu mahadcelinayaa qof kale ee su-aal qaba ee raba inuu gudoomiyaha weydiiyo qaybihii dhexe ee barnaamijka diiradda soo dhow walaal magacaaga inoo sheeg waa yahay qofkaasi isma maqli karno ayaa markaa la leeyahay haddii uu jiro qof kale ee su-aal qaba walaal magacaaga ku bilow su-aasha aad qabta noo soo koob alo asalaamu calaykum shabeele wacalaykum salaam magacaa inoo sheeg walaal magacaygu waa bashiir cabdi doodi bashiir oo xaggee joogtaa waxaan joogaa wardignay haye su-aal haddii aad qabto soo dhowo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan weydiinayaa xildhibaanka jubbaland kuraastii haddii xamar ma la keenayaa su-aal iyo banaagne ma kuraastida xamar la keenayaa mase waa laga baxayaa
مدة شلو وحوي ديرها يا برامج كمال صوتها ولا لدور رالي دولد وحالي هاي حق أدالد وحوي ويكار وحوي كهنتو هاي مدة سيلو أمين كلا دولد دار هدى دي هرئة هاي هدي أدالد كحمات هاي أدالد كتها هاي مدة شلو أمين بارلمان كي يزمون دولد دي سكوية ستان وحان ربا قفك برامج كمال صوتها ولا بارلمان كي مكا هدى وحوي قلدي اللي يرابي جبلاني وبدلاني حاوي وحليل لأيهين أقل كسر وحليل لأيهين قلنا نجده الله وطلع دلوقتي حليل مامو جينا يا إن أنا أسأل دسكم ما قلنا أدو في عنا الله هيد أدور رالي برامج كموضوع عيسى إيو قدومي عمرتي ذا كو أعمل أسعطة ها وعلى صعطة واي وما سنت هاي هاي قدومي هدي السؤال عيسى إنو صوكوبتا وحوكا الله كراس تجب اللان إن حمر لكين أيو سيدا حد حمر لغو كينا يو يسيكا لغو سولي سناغنا سيدا وكالو كدا واجي محاك دريسا قدومي ها وان سير حلبان انا قب ايه حلبان يقولون انا هاي ماركا اهم واحا قد ديه انو اتاقن يهي وافولين تهشيسكي فضوية طبانكي سبتمبر لقاري كاسنا واحا قعب طبعاً ميلاد أما طبعاً قابض أو دارشاد وكان عيسو أو شن تمام الجبلات في هلا هي مقدسة أو لقوا قوانا هي كراسة بيلاه بنادرجة هي وغوين فك أنت أن أبنها يوم وأنتاس وأحكره أنا وهي مشرت واي هاي وما سنت هاي قف كلا كسر قال عبد الرحمن يعقوب بحلي هاي قدوميها قدي قدورشون كوحان ويدين يا معاد كوحا إليهن قدي waxa ka buuxa waxay leeyihiin mucaaradku waxay leeyihiin gudiga waxa ka buuxa ayu leeyahay askar ka tirsan nabad sugida niisa iyo dad taageersan dawladda nabad iyo nolol gudoomiye maxaa ka jira warkaas abdirahmaan yaquub ku soo weydiinay gudoom abdirahmaan yaquub wa faamaya horta way fiican tahay wixii eeda in eed laga dhigo wixii aan eed ahayn in la iska daayo mala awaalkeeda gudiyada in la magacaabo heshiis dhigayay ayaa jiray qodobuna lahaa wixii qodobadaas dhinac marsan waxaan dhihi lahaa qodobadaas soo akhri wixii dhinac marsan ee xubnaha lagu soo magacaabay wax dhinac marsan qodobada hadaa ii keento ama noo keento waa ka jawaabi karaa su-aasha laakiin waxa kale waa un iska eed eeduna mar walba salla way yeelan kartaa mana yeelan karto laakiin waxaan ku sheegayaa waa eed aan sal lahayn oo aan qofku u doona ha taageersanaado ka hor doorasho ka hor intuusan guddiga noqon wuxuu doonaa ha taageersanaado laakiin hadduu qofku guddiga noqdo waxaa xadidaya xeer iyo habraac u degsan guddiga oo la xiriira hufnaantiisa iyo cadaaladda uu ku shaqaynayo taas unbaana ah in laga midho dhaliyo kaasaana sax ah oo qofka lagu qaadayo way wa ma san tahay qofka qadka ku jira walaal soo dhawow magacaaga ino sheeg su'aal hadaad qabto soo dhawow baadhuwa walaal hortaan baada shabeel tv aad u maasantiin waxa rabaa inaa weydiiyo gudoomiyaha magacaaga sheeg walaal yahay halka joog sidii labada ogyahay horta magacaaga ino sheeg adrisaq oo jooga magaalada muqdisho waaye ayay sidii labada ogyahay horta markii la fiiriyo aqalka sare iyo golaha baarlamaanka waxaa loo baahan yahay markii guddiga waxay soo gudbiyeen war saxaafadeed sheegaya in 29ka December in dowlad goboleedyada ay soo gudbiyaan dowlad goboleedyadana si loo gaarto ma ahan 2-3 waa 5 dowlad goboleed laba ka mid hadda ma aqoonsanaba waxaan la soo saaray mise guddigan doorashooyinka ma aqoonsana marka waxaana loo baahan yahay inay yaa ku sheegay inaysan aqoonsanayn maamul goboleedyada guddigan la soo saaray xaggee ku ogaatay ايه ايه عبد الرزاق ايه قد كو كبحان في ليا سيدا سؤاش ان ويديني انو قدوميا وحان ربنا انا واقعي كدقنو ان ان برامج كاللصو انو مهمد ان كابارنان ادو رجينا يا قفك كلا ايان رباها ايه ولا لسودو مقعاقا ايه عبد الرزاق المقعي وعثمان تركين ليا جوبا عثمان سؤاش هذا ايه قدامي waxaan dhigayaa waxaan ku dhaaraa waqti maan loo deeso saareen ay ahayd warshada aqalka sare baarlamaanka maanta isbuuc waxaan aqalka hoose
marka gormeenku aad tahay isleeyeen toorshaqal koosh way waa su'aal muhiim ah ma santahay aad ma santahay abd al-aziz inuu ahaayeen jeclahay gudoomiye haye soo dhaw aan abd al-aziz ama ismaan buu ahaa magaciisa ismaan waa ma santahay waa su'aal hadna aad u wanaagsan waxaan soo horreysiinay qabashada araajida aqalka sare in baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay bilaabaan waana sida uu dhigayay heshiiskii 20 September in lasoo hormariyo aqalka sare isla warqada hadda uu cismaan sheegayay ayaa waxaa ku qoray waqtiga ay la bilaabi karo qabashada araajida aqalka hoose ama murashaxiinta aqalka hoose oo ah 7 January iyo wixii kasii dambeeyay markaa saasay kala ahayd waxaan malaynayaa inaad u baahan tahayna mar kale inaad dib u akhrido cismaan aad umahadsan tahay qofka kale ee raba su-aasha weydiinaya gudoomiyaha magacaaga ku bilow walaalay halkaad joogto su-aashaada noo soo kor salaamu calaykum waa ku maqla walaal sawaxan kana ka yara fogow magacaaga ku bilow magacayga waxaa layihahdaa maxamed maxamed TV-ga aad daawanays iska gaabi si aan ku maqalno maana TV waxa la yidhaahdaa maad dhaarno meel gooniyaha ku jiraa oo buuq iyo waxaan ku jiray waa kasoo baxay meel gooniyaha ayay su-aasha ay soo koob waa yahay si kooban noo u weydii gudoomiyaha su-aasha gudoomiyaha inka dhammaantiin waa idin salaama waxaan weydiin lahaa su-aasha waayahay qofka su-aashiisa waxaa naga dhexgelaya sawaxan marka nooma suurta geli karto inaan waqti kusii dhimino qofka xiga haye walaal magacaaga soo dhawo halo halo walaal soo dhawo magacaaga noo sheeg haye salaamu calaykum walaal wa waalaykum salaam magacaaga noo sheeg walaal halo waa ku maqalnaa cali walaal hore u soco su-aasha weydii gudoomiyaha lacallah hadii wadi waay hawsha oo maamul goboleed amur dowladda ii jiraan cali iyo waad mahadsan tahay aad umahadsan tahay su-aalaha waa israacin doonaa si waqtiga barnaamijka oo gabagaba aan isku raacino qofkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum muumin yara laygu magacaabaa gudoomiyaha iyo shabeelle waxaan idinka soo salaamayaa dalka talyaaniga aqalka sare ma ku jiraa gobolka banaadir su-aashaas gudoomiyaha iga jawaaba ayuu leeyahay qofka kale ee qadka ku jira ayaan rabnaa asaga inaan siino ha asalaamu calaykum saddex su-aalaan gudoomiyaha u gudbin doonaa soo dhow walaal halo soo dhow magaca ku bilow su-aashaadana si kooban usoo gudbi walaal waa deeq aadan isu magajeeo gobolka kada gaar ahaan degmada baar dheere gudoomiyaha waan salaamaha marka hore haddaan su-aal weydiiyo waxaan rabaa inaan weydiiyo gudoomiyaha gobolka gedo maxaa oga qorshaysan guddiga doorashooyinka maadaama ay ku muransan yihiin dowladda dhexe ee maamul goboleedka jubbaland oo maamul goboleedka jubbaland aysan imaan karin gobolka gedo qaybo ka mid ah marka see loo soo magacaabi guddigii heer dowlad goboleed ee maamulka jubbaland maadaama aysan imaan karin gobol gudoomiyaha su-aashaasaan weydiin kara waaya deeq waa maadsan tahay oo baar dheere joog waxaan rajaynaya su-aashaas jubbaland iyo khilaafka siyaasadeed gudoomiyaha inuu ka jawaabay laakiin waan kuu tixgelinaynaa waa hordhigaynaa gudoomiyaha saddexdaas su-aal oo uga horreysay haddii aad shaqadan ku fashilantay inaad iscasilayso middii labaad oo aqalka sare gobolka banaadir ma ku jiraa iyo tii deeq oo hadda baar dheere joogay si kooban cali horta waa salaamayay haddii shaqada la qaban waayo dee horta waxyaabaha iscasilaadu ka dhalatay kowgeeba ka tahay in shaqo lagu dhiibay oo qaran aad qaban weyday waaba waajib lagugu leeyahay waayo qarankan in loo shaqeeyuu rabaa qofkii aanu shaqaynaynna inuu meesha baneeyo waa waajib kaasi horta
شروعنا قرنيمة أيام بتاع أمريسا ضد مجلسة بنادر يأقل كسرة أنا قصدي أنا بجد فلين بعنا هاي وحنا فلين هنا وح شرعي هون ملوديدي وح شرعي هنا وح تماميان كنتني أفر ضد أو أقل كسرة هنا دورش هذا قبلنا أو ككل إيمان أيه شو بلان كونفور قلبيد هيرش بلله قال مدوب بنتلان يسوماليلان وحمر رقوقة بانهيو وحنوبنا هيو انتاس مركا وحنوما هنا يأينو ويتشيدو فرنه مر لأنسحيي أسل حي طبانكا قواسي ووح أنه شقدين كبحسن وسياسة يو مامو إيمان دولا أما قواهد أمكهد تشوغة يمامو قبل ذيذا وردان ووديال مركا يعني سؤال شو لكا كمت جوابي كرو halkaasay gelaysa in gobolka gedo deeq in deeqo horta xubnaha Jubaland magacaabidooda maamulka Jubaland ayaa iska leh saasana sharciiga in heshiiska doorashada uu dhigayaa marka maamulka Jubaland isaga laga rabaa inuu ergada halka magacaabo gudiyada in doorashada ee heer Jubaland isagana geynaya goobta goobaha doorashada laga qabanayo waxa sharciiga ku qoran waa sida tahay ee qofka qadka ku jiraan rabaa inaan su'aashiisa siiyo soo dhow walaal magacayga noo sheeg su'aasha aad qabto waa shay qaali ah ma idin u jirtaa inaad maantay dawladda daacad u noqotiin dalkan daacad u dhaarteen magacayga noo sheeg su'aashana ku celi kuma maqan walaal goboleedeena aad alla komisan diyaad cid daacad aad ugu tirsan tiradeen ee maamul goboleedii walaalaheennu soo dhowaa Soomaali waxa ku walaalaysiin walaalatiin waxaan rabaa magacaaga markii hore intaas sheegtay su'aashaada ku soo celi kuma maqlin waxa sheegaysa magacaaga ku bilow su'aasha ugu dib xildhibaan qadka kuma jiro waa maansan tahay qofkana lama socdo uu maansan yahay qofka kale ee rabaa inuu ka faa'iideysto su'aalna weydiiyo gudoomiyaha ayaan rabnaa inaan siino si uu markaa su'aashiisa u soo bandhigo qof baa qadka ku jira soo dhow walaal magacaaga ku bilow wayahay qofka isma maqleyno ee gudoomiye qofkan wuxuu ku soo galaa Cismaan Kulane daawadahan wuxuu leeyahay waxaan weydiinayaa gudoomiyaha laba su'aalood mid hore waxaan ka codsanayaa bal horta inuu taariikh nololeedkiisa iska baro waa kuma gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Maxamed Xasan Maxamed Cirro waa kuma su'aasha labaad wuxuu leeyahay hadii doorashada aad qabataan uu ku guuleysto madaxweyne farmaajo dabadeedna wuxuu leeyahay mucaaradkuna doorasho ay qabtaan iyaguna madaxweyne kale soo saaraan dadaalkiina maxaa ka soo naasacdaaday waaya Cismaan kadii su'aalahaaga oo gudbi doonaa gudoomiyaha qofka qadka ku jira halo salaamu calaykum wa calaykum salaam raxmatullaahi wa barakaatuh wa calaay walaalada dawo talaabta ee garmay gudoomiyaha waxa rabaa inaa weydiiyo gudoomiyaha doorasho ayuu rabaa inuu qabto maqlaysa walaalo waa ku maqleynahay hor usoo doorasho ayuu rabaa inuu qabto oo wadanka ka raali laga yahay raalina wax laga yahay la jirto oo wadanku waxa wax daarata ka dhacaysa xaqoo wax u wadaa niyiisu nahay qof xisaabtamay intuu wax u wadaa wax geynaya wadanka ku xilay raali ah wadanka muxuu leeyahay tiri su'aasha ku celi isla ka jira oo aniga dhan aan wada raacsan oo dib malahan jira oo wadanka uu difaacinayaa taas ma ogelayno waa qalab cid gashara laakiin dibdiyaha ma ka fikirin meesha uu geyn lahaa doorasho su'aashaada adigoo degan cali oo si toosa ugu celi adigoo isdajinaya cidna kuma ceyrsanaysay si toosa gudoomiyaha orde ku soo celi waaye wuu maansan yahay kolley waxaan rajaynayaa in uu dhaxda ka qabtay su'aasha ismaqalkeenana markaa uu liitay laba su'aalood oo Cismaan Kadiyaan hayaa qof kale ayaan ku darayaa halo magacaaga ku bilow walaal haye soo dhow walaal qofka qadka ku jira ee raba in su'aasha marka looga jawaabo ama aragtida si kooban uu rabo inuu ku soo biiriyo wayahay ma ismaqli karno wali qaybta farsamadan ka cusanaya haye gudoomiye Cismaan Kadiyaan labadiisa su'aalood Cismaan Kulane midii hore way dhaaftay igu celi midii kale uma garanaya hadii madaxweynuhu soo baxo oo la jiido midii kale wuxuu yiri si kooban waa kuma gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Maxamed Xasan Maxamed Cirro taariikhdiisa kooban waxaan rajaynayaa in ayadu ay u baahan tahay waqti dheer hadii aan si kooban ugu jawaabeyn horta tii anaga igu saabsanayd baaban ilaaway marka waa salaamayaa Cismaan Kulane Cismaanow anigu
nin uun sanadihii 70-yada dhamaadkiisii dhashay baan ahay. Dhinaca warbaahinta ayaan muddo dheer ka shaqaynayay, dhinaca afka iyo dhaqanka iyo qoraalkana muddan ka shaqaynayay, arrimaha bulshada ayaan iyana muddo dheer ka shaqaynayay. Taariikh qaban ahaan nin ka yimid dhinaca bulshada ayaan ahay. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Su-aashii labaad ee ahayd doorashada haddii intaa la qabto madaxweyne farmaajo soo baxo, horta doorashada Soomaaliya cidnama saadaalin karto qofka soo baxaya. Tii 2016 baa la saadaaliyey, sidii loo saadaaliyeyna ma noqon. Waxaa laga yaabaa kuwii ka horreeyeen in la saadaaliyey oo aysan noqon. Yacni marba sida dadka Soomaaliyeed wax u saadaaliyanaya ma aha doorashadu, saas maaha. Doorashadani waa caddaan iyo madow, marka meeshii ay u dhacdo natiijadeeda in la sugo. Haddii doorasho kale la qabto, horta doorasho aan idin saxo, waxaa moodaa xilligii badnaa ee burburku inuu qalbigeenna ku reebay dhaqan ah nidaam, in nidaam la-aan had iyo goor wax lagu cabiro. Sidaba doorasho waxaa qabata dowladda markaa jirta, iyadayna waajib ku tahay. Cid kale oo doorasho qaban karta ama guddi dhisi karta ma jirto sharciyan. Yani waxa horta insaan loo kala ogaado ayaa wanaagsan. Guddiyada la dhisay iyo doorashada la qabtay, hannaanka iyo xeerarka loo sameeyey ayaana kii aan nidaamka dowladda ka tirsanayn siinaya difaac oo difaacaya xuquuqdii uu xaqa u lahaa ee siyaasadeed. Marka horta waa wax dheer oo u baahan in si qiyam leh loo faaleeyo iyo waqti inta ka dheer in lagu faaleeyo. Marka cabsida dhinacaasa dadku ay iska daayeen, wixii nidaam iyo sharci ana inaan isla fahanno ayaa wanaagsan, waxna lasoo akhriyo. Ugu yaraan bal heshiiskii la gaaray qodobadiisi in si wacan loo akhriyo dadka waa u sheegi lahaa. Waayo su-aalo badan oo la iweydiiyo dadku ima weydiiyeen haddii ay heshiiskii wadaaga ee 20-kii September la gaaray akhriyi lahaayeen. aad baad umaadsan tahay. Qofka kale ee su-aasha raba inuu weydiiyo qadka ku jira, soo dhow walaal, magacaaga ku bilow, su-aasha guddoomiyaha aad weydiinayso. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Halo, waa ku maqlaa walaal, magacaaga noo sheeg. Walaal, waa magaca Cabdiraxmaan Xasan baa yiraahdaa. Waa salaamin tiin adiga guddoomiyaha laga siyaal baan gaagaaban oo weydiiyo. Waxay tahay su-aasha koowaad, maadaama laba gobol ay hadda maqan yihiin waqtigiina hadda iclaamkiisa bilaabay, haddii ay labadaas gobol ay soo gudin waayaan gudoomiyoodii, magaalada socon ayaa cid waataa. Cidda kale, barnaamijkii 26-kaas soo bandhigteen oo ahaa aqalka sare ee maamulada gudiseed 26-kii ilaa hadda wax soo maaragtay diiwaangeliyii hawl bilaabatay ma aragno arrinkaasna bal faahfaahin laga siiyo. Magacaaga muxuu ah walaal? Waya, uu maasan yahay. Waxaan rajaynayaa su-aashii hore ee maamul goboleedyada haddii ay soo magacaabi waayeen guddoomiyaha inuu ka jawaabay. Qofka kale, halo, magacaaga walaal? waayahay. Qofkan kale guddoomiye wuxuu leeyahay, waxaa laygu magacaaba Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, waxaan joogaa Gibiley. Waxaan leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxaan weydiinayaa guddiga doorashada qaran dhaqaale ma u hayaan doorashada? Haye guddoomiye, labadaas su-aal haddii aan israacino gabagabaan joognaa barnaamijka. Cabdikariin baan umaqanaya inuu ninka hore magaciisu ahaa. Waxaan filayaa inaan su-aashaas marar badan ka jawaabay, laakiin waxaan uga jawaabayaa su-aashii diiwaangelinta ay uleeyahay. Ilaa hadda wax socda ma hayno. Horta diiwaangelinta murashaxiinta aqalka sare waxaa iska leh baarlamaanada maamul goboleedyada, dowlad goboleed ayaa iska leh. Guddigu keliya waa shaacinta waqtiga iyo marka doorashadu qabsoomayso inay goobjoog ka ahaadaan sida wax u dhacayaan. Annaga shaqadeenu waa labadaas ayaa aqalka sare naga quseeya. Labadaasna kolley waa fulin, mid waa fulinay, kan kalena waa fulin doona. Laakiin waqtiga ay liiska noo soo gudbiyaan murashaxiinta waa idinla soo wadaagaynaa, waana waxa rasmiga ah ee markaas aan idiin sheegi karo. Laakiin inta hadda wixii weli socdaan inaan ka hor dhacno ma rabno. Cabdiraxmaan oo Gabiley jooga, su-aashiisii maan qorin, haddaad hal mar igu celiso. Dhaqaale ma u haysaan doorashada, ayuu ku weydiiyey guddoomiye.
أوكي إن أرتا دورشة إن لقفته وواجبات خرم دولد أيين المسؤولية ده صارن فاي طب عليه دورشة ده كوب حية إن يدو كنتم مركا إن عن هذا ولا طق على شرين أيان أنا بنا أوله wa ma san tahay wa si kooban ee dadka ugu dambeeya labada qof ugu dambeeyaan siinaya soo dhow walaal magacaaga noo sheeg assalamu alaykum shabeelle wa salaamaya wa ka qadna walaal waxaan rabaa inaan weydiiyo gudoomiyaha gudiga doorashada afna wa salaamaya waxaan joogaa axmed umar yusuf waxaan ka soo wacayaa maamulka Puntland Puntland aan joogtaa axmed wa su'aash hadaye haddaan ku galay su'aasha waxaan weydiinayaa gudoomiyaha gudiga doorashada jadwal baad soo saarteen jadwalkiina ma hirgelin sida hadda muuqato diiwaangelintii ma bilaabanin maamul goboleedyada heshiiska gaadhay aad leedahay la soo akhriyo qayb ka mid a way diidan yihiin musharaxiintii ciidamaha aqoonsana way diidan yihiin maamul goboleedyada ka waqtooda sida galmudug iyo inay ka agajiyayabaan u aragnaa markay soo ma haboona inaad dib u dhigataan oo inta madaxda heshiinaya la sugo oo hawshada turxaan bixiyo waa mahadsan tahay axmedow aad baa u mahadsan tahay waa ku mahadcelinayaa aad buu mahadsan yahay qofkan kale wuxuu leeyahay waa israacinaynaa su-aalaha jawaabahooda gudoomiyahan hor dhigayno gudoomiye waxaa sameyseen ayuu leeyahay able ableyn ama qaybin aad ku sameyseen 101 ergo qofkan magaciisa kolley muusan soo sheegna halkuu joogo waxaad tiraahdeen 101 waa inay haween noqdaan dhallinyaradiina waad qoondaad siiseen sharci maad u haysataan 101 erge ee xildhibaanka soo dooray inaad kala qaybisaan ayuu qofkan leeyahay qof hadduu qodka ku jiro qofka saddexaad ee ugu dambeeya ayaan rabaa inaan siiyo soo dhow walaal magacaaga waalaykum salaam waayahay isaga ugu dambeeyey waqtiga barnaamijka gabagaba ah labada su-aal gudoomiye maxamed haye axmed cumar yuusuf horta waa ku salaamayaa annagu jadwalka doorashada aan shaaxinay waa jadwal doorasho oo rasmiya oo aan wargelinay dhammaan maamul goboleedyada una tala diray maamul goboleedyada wax diidan in doorasha dhacdaad ma jirto horta halka aan iska saxno maamul goboleedyadu waxay ku taagan yihiin dhammaantood fulinta heshiiskii 20-kii September oo hal maamul goboleed oo yidhi anigu heshiiskaa waan ka baxay doorashona laga qaban maayo deegaankayga ma jirto waan soo sheegnay waxaa jira khilaaf siyaasadeed ama ismariwaal kale oo siyaasadeed oo annaga naga koreeya kaasna xalkiisu uu socdaa markuu dhammaadana doorashooyinka waa la qabanayaa jadwalku ma fashilmin oo hadduba bilow yahay wixii la qabtay iyo dadkii soo gudbiyey iyo maamulada soo gudbiyey iyagana waqtigooda ayaa la shaacinayaa midda uu leeyahay cid baa ka cagajiidaysa maamul keliya maamulo laba ah oo iyagu wax tirsanaya oo dowladda wax ka tirsanaya way jiraan taas aniga wax inaan gallo maaha oo wax dhinac saameyn nooga leh saan sheegay oo doorashada waqtigeedii inay nagu dheeraato keeni kara laakiin maamuladu diyaar bay u wada yihiin inay doorashada sidii lagu heshiiyey ay u qabtaan waxaana waa la xalin doonaa qaybinta ergooyinka guddigan hirgelinta sideedaba waxa uu u taagan yahay waa dejinta habraacyada doorashada marka 101 qof ergada wax dooranaysa noqon doonta markan qaabkan u waxaynaynay annaga ajendaheennu waxa weeye in qaybaha bulshada aan cidna laga takoorin oo haweenku ay ka qayb qaataan dhallinyaradu ay ka qayb qaataan bulshada qaybaheeda kale ee ama da' dhexe ama odayaal iyaguna ay ka qayb qaataan waxa saas loo leeyahayna waxa weeye ugu yaraan sanadkan doorashadu waxay uga duwan tahay 2016-kii in odayaal ka badan halkii oday iyo xubno bulshada rayidka ah oo wada socda ay ergadii xulayaan ugu yaraan waxa marka loo sii dhaweeyey dadkii inay awood ku sii yeeshaan hanaanka doorashada marka waa un qayb ka mida sii dhaweynta dadka loo dhaweynayo inay waxani waxoodii tahay iyagu ay leeyihiin
oo ay qayb ka qaataan saas umay qayb ku saleysan tahay mooyaane wax si gaar ah iyo xagal daacin kale ama cid gaar ah loogu danaynayo looguma salayn yaad baan kugu mahadcelinaynaa waxaan rabnaa shabeelle su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiino habraac yaad soo saarteen dabayaaqadii toddobaadkii tegey rajo intee la-eg ayaad ka qabtaan warqadaha aad u gudbiseen maamul goboleedyada sida ay tahay inay u fusho aqalka sare xildhibaanadiisana qaabkii aad u qorshayseen ay ku dhacdo si kooban gudoomi rajo fiican baan ka qabnaa oo anaga waajibaadkeennu inaan habraac doorasho soo saaro waa waajibaadkeenna inaan gaarsiino maamul goboleedyada baarlamaanadoodiina waa waajibaadka isnana saaran fulintana inaan dabagalo oo hadba meesha waxu marayaan aan ogaanana iyana waa waajibaad kale taasna intaba waa samaynaa marka waqtigii loogu talagalay ee aan u qabanay inay kusoo gudbiyaan liisaska la gaadhan wixii aan hayno waa shaacinaynaa wixii weli dhimanna sababahay u dhiman yihiin iyana waa un shaacin doonaa marka intaasaasaan uga jawaabaya gudoomiye maxamed xasan maxamed ciro gudoomiyaha doorashooyinka heer federaal wuxuu ku sugnaa magaalada muqdisho barnaamijka diiradda ayuu si toosa inoogala qeyb qaatay dadweynaha soomaaliyeed ayaa si toosa su-aalaha u weydiinaya gudoomiye aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtigaaga iyo sida hufan ee aad su-aalaha uga jawaabtay aadna u qancisay inta su-aalaha kusoo weydiisay waad mahadsan tahay gudoomiye waa idin salaamaya dhammaantiin ilaahay nabad iyo baraare hayna siiyo ayay amiin aad buu mahadsan yahay gudoomiye maxamed xasan maxamed gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan ka raaligelinaynaa daawadayaasha barnaamijka ee aan aragtidooda u akhrin ama hadda qadka soo gelaya ee raba in ay su-aal weydiiyaan in waqtigii barnaamijkan ugu talagalnay intaa uu ku eg yahay balse aan qaban doono barnaamijyo kale oo gudoomiyaha iyo qeybo ka mid a guddiga aan soo fariisin doono si sidaan oo kale su-aalahaad ugu weydiisaan barnaamijkii caawa intaas ayaan ku hakinaya waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo cismaan carab iyo weliba maxamed amiin maxamed yare oo barnaamijka soo saaristiisa qeyb ka ahaa aniga cali cumar baan ahaye nabad soomaaliya شبيلي